walaalayaal wixidna soo gaarsiiseen oo gargaar ah waan helnay qeyr allah idin siiyo waa mahadsantihiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin kastidna siiseen waan helnay alxamdulillaah shukri hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka soomaaliyeed waxay noo keentay wax aan haddii alla horeeya nooga daraynin oo aanan haddana nagu filleen oo baahidii weli na hayso marka hadda waxaan ka codsanaynaa in naloo soo badiyo si ramadaanna nagu yimid hay-adda maraynta masiibooyinka qaranka ee sodma ayaa maanta mar kale xaafadda sarkoosta ee deegaanka Gareys Valley waxa ay gargaar ku qaybisay 7500 oo qoys kuwaas oo laga soo xulay 45 kaam oo ku yaala duleedka Muqdisho gargaarkan ayaa isugu jiray qaybaha kala duwan ee raashinka waxaana qaybintiisa goobjoog ka ahaa xildhibaano ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya agaasimaha waaxda gargaarka sodma Saare Cali Yuusuf iyo agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay-adda sodma Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar waxaana horay ay qoysaskan uga soo barakaceen gobollada dalka qaar ka mid ah qoysaska gargaarkan ka faa'iideystay ayaa u mahadnaqay hay-adda maaraynta masiibooyinka iyagoo sheegay in gargaarkan loo keenay xilli ay baahi u qabeen looguna qaybiyey si wanaagsan walaalayaal wixidna soo gaarsiiseen oo gargaar ah waan helnay qeyr allah idin siiyo waa mahadsantihiin aad iyo aad aad u mahadsantihiin kastidna siiseen waan helnay alxamdulillaah shukri haddana wax kaleetood waa idinka sugaynaa insha allah wuxuu ilaahay nooga kiin soo qaado insha allah biidni ilaahi alkariim soo nuwoo yimid hay-adda maaraynta iyo masiibooyinka qaranka soomaaliyeed waxay noo keentay wax aan haddii alla horeeya nooga daraynin oo aanan haddana nagu filleen oo baahidii weli na hayso marka hadda waxaan ka codsanaynaa in naloo soo badiyo si ramadaanna nagu yimid waa u sii baahanahay baahideenna ma dhammaan ilaa weli masiibadii nagama dhammaan ilaahay masiiba naguma keene marka waxaan ka codsaynaa inay noo soo badiyaan oo aan macnaha haddana middan mid ka sii fiican la kulanno maanta waxaa la siiyey kartoon timira iyo 50 kilo oo qamadi ah waa ku mahadsantahay hay-adda dowladdana kor allaha ka dhigo xildhibaanada madaxooda kor waxay wax noo keeno islaamina allah u gargaaro hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaan ka codsanaynaa maasha allah horta waxay noo keeneen alxamdulilahi ilaahay maaskale waa ku mahadsan yihiin tan labaadna alxamdulilahi waxaa usii mahad celinaynaa madaxda iyo waxaan usii mahad celinaynaa macnaha dadku maanta walaalaha maanta nasoo gurmaday maanta waxaa ka faa'iidaysanay qamadi iyo waxbay na siiyeen iyo timir ay na siiyeen ma fahantay alxamdulilah wax kaleetana waa ka rajaynaa biidni illahi kariim hata waxaan nahay oo muslimiin oo maanta ku tabaaleysan maanta Muqdisho alxamdulilah agaasimaha waaxda dabagalka iyo qiimeynta hay-adda sodma Cabdisalaan Cabdullaahi Cumar ayaa ka warbixiyey gargaarkan maanta waxaan joognaa degmada Gareys Valley waxaan meeshaan maanta ku qaybinaynaa deeq gargaar ah oo maaragtay runtii tiradeedu guud ay ahayd 15,000 qoys phase 1-kii shalay aan qaybinay 7,500 oo ahaa maanta waxaan qaybinaynaa wejigii labaad oo maaragtay sanad 7,500 oo qoys ah qoys kasta wuxuu helayaa runtii kartoon timira iyo maaragtay qamadi ay noogu wareejisay dowladda Shiinaha timirtana runtii waxaa hay-adda ku taageertay dowladda Imaaraadka runtii meeshaan waxaan maaragtay hay-addu ay kula kulantay dadkii mudnaa in deeqdaas ay gacanta u gasho xildhibaan Ciinaashi Yuusuf Xuseen iyo xildhibaan Cumar Cali Balash iyo gudoomiyaha deegaanka Gareys Valley ayaa u mahadnaqay hay-adda maaraynta masiibooyinka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan maalin labaad aan taagannahay deegaanweynaha Gareys Valley si aan u gaarsiino deeq raashin oo hay-adda sodma bixisay nagu soo deeqday annagoo xildhibaano dhowr ah xildhibaano Soomaaliyeed ah waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadaalka faraha badan ay ugu jiraan bahda sodma hay-adda sodma mas-uuliyiinteedii iyo howlwadeenadeedii habeen iyo maalin ay ku howlan yihiin shaqada quruxda badan ay hayaan ayaan ku faraxsannahay waa ku bogaadinaynaa sidoo kale gudoomiyaha deegaanweynaha Gareys Valley asigana dadaalka uu sameeyey asiga iyo tiimkiisa amniga siday u ilaaliyaan 2 maalmood aan ku sugannahay meeshaan iyadoo aysan jirin habi yaraatee wax qashqashaada dhiba aysan ka dhicin aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay qaabkay amniga u ilaalinayaan ay u ilaalinayaan maxay aheeto dadka shacabka u kala ilaalinayaan sida sharafta leh oo aanan lahayn maxay eexda aanan lahayn oo ummadan lagu gaarsiinayo
هول ودينا ده هي أدي مسؤولين تدي يعقود أهم دقمة ده سد أي نوع أرنتان محيه هتو ندالك فرح بدنه وجي سنايان وسد وحلمان كوشيء حناد وليا أبي سهر يا عبد السلام التيم كادي هبين كي أدن ويسو جيدان مالين كي أدن ويتاعين هين وان فهمي وياي قرتي هردان هذه أدبان وليا أبي dadaalka ay sameynayaan anaga laba maalmood taagan maanta waxaan isleenahay mar haday idan ka dhamaato ima sama halmood ayaad u baahan tiina siyo iyaga laakiin waxaad moodaa inay wali ba caaboon yihiin oo inay sii wadaan ee habeen iyo maalin isku daran ay diyaar u yihiin gudoomiye maxamuud iyo saaxiibkiisa gudoomiye axmed iyo guud ahaan waxaan u sheegaynaa ee ummada Soomaaliyeed iyo hay'adda sodma akhyaarteedii kale in dadaalka dadkan ay wadaan uu yahay dadaal aad u fiican anagana insha Allah ta'ala waxaanna hay garab ayaan u nahay hay'adda sidii umadaan culayska saaran looga qaadi lahaan waan u taaganahay har iyo habeen ee runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ee hay'adda sodma oo arintaas ka qaadatay ee si wanaagsan oo qurux badan ee u qaybisay ee runtii aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa ee runtii dadka aragteen oo durfaysan oo runtii cid walba leh oo ah dad oo maata ah dad caruur ah dad oo waayeela adreemi ka dhaan waxay u baahan yihiin maanta oo bil Ramadaan lagu jiro inay deeqda soo gaarsiiyaan aad iyo aad baan u mahadcelinaynaa hay'adda sodma runtii aad iyo aad uga qayb qaadatay inay soo gaarsiiso dadkan waxaan ka codsanaynaa dadka muxsiniinta baa soo dhow bil barakeysanay Ramadaan dadkan waxay u baahan yihiin gargaar waxay u baahan yihiin afur waxay u baahan yihiin maxuu ahaayay biyo waxay u baahan yihiin caafimaad wax walba nolol u baahan yahay ay u baahan yihiin waxay haystaan la marka ayagoo ilmuhu afka ku wataa yimaadeen deegaankan runtii dadka gargaarana waa u mahadcelinaynaa hay'adaha iyo dadka muxsiniinta xildhibaanada qarankana waa u mahadcelinaynaa runtii dadkan male xildhibaanada waxaan ognahay in lagu soo doortay 4.5 ay ka yimideen gobollada Soomaaliya dadka halkan fadhiyo waxay ka yimideen gobollada Soomaaliya waxay u baahan yihiin xildhibaanada codkooda waxay u baahan yihiin gacantooda waxay u baahan yihiin mushaharkay qaataan inay uga soo qondeeyaan dadkan waxay ku afuraan runtii bisha barakeysanay Ramadaan dadkan muxsiniinta waxaan codsanaynaa mar koobaad iyo mar labaad in la soo garab istaago dadka hadda soo garab istaagana hay'adu ugu horeeyso waa mahadsan tahay Jaafar Maxamed Shabeelle TV Muqdisho. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.